ugu horeyn allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahadcelinaynaa inoogu nicmeeyey nicmooyin aada u badan oo aynaan soo koobi karin sida alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay wa in tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha ay ka mid tahay kulamadan khayrka badan inuu isugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna oo cibaadaysanayna oo nabadgelyo haysanna oo isu dhan welibana madaxdeennii iyo shicibkeenniba aynu ku wada dhan nahay waa wax alle subxaanahu wa tacaala ilaahay looga mahadiyo ilaah baynu mahad celinayna waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalihii dadaalka sameeyey ee waxa weeye maalmahanba mawaadiicdii iyo muxaadaraadkii socday soo qaban qaabiyey ee culimmada meelo kala duwan isaga yeedhay ee shiday magaalada ee camiray maalmahan iyaguna aada iyo aada bay u mahadsan yihiin dadkii ka faa'iidaystay ee ka soo qaybgalayay ee soo camirayayna iyagana waxaan leenahay cid kastoo dadaal geysatay ilaahay miisaanka xasanadka u geliyo allana subxaanahu wa tacaala mawaadiicda iyo muxaadaraadka ah inagu anfaco walaalayaal maalmahanba muxaadarooyinka socday waxay ku saabsanaayeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo makhluuq ama bashar laga hadlo kii ugu qiimaha badnaa ah oo mawduuc ka mid ah hadday cadaaladiisa tahay ama naxariistiisa tahay baan muxaadaro iyo laba iyo saddex iyo saacado iyo maalmo laga dhammaanayn waayo qodobkaynu soo qaadannaba haddaynu deeqsinimo soo qaadanno nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan deeqsi buu ahaa intaa loo waxyoon iyo ka bacdiba maalin walba waa dhaqan gelinayay cadaaladiisa haddii laga hadlo saasoo kale idan kama gayoonayno markaynu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hadlayno lagama gayoonayo aad baan uga mahad celinayaa in loo doortay muxaadarooyinka dhammaantood in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ballaadhnayd mawaaqif muhima oo ina saameynaya oo ina taabanaya in lagaga hadliyay anigu caawa waa gunaanadkii mawduuc gaara ka hadli maayo laakiin waxaan sii adkaynayaa mawaaqif guud oo nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam ujeeddaduna ay tahay maaha cilmi in loo qaato maaha laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana waxaa la doonayaa inay nebiga ku dayanno walee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado ambiyada inuu ugu fadli badnaa ambiyada in lagu soo khatimay alle subxaanahu wa tacaala rususha dhammaantooda uu ka doortay marka laga yimaado alle subxaanahu wa tacaala xaaladihiisa iyo qaab nololeedkiisa alle subxaanahu wa tacaala waa dhammaystiray nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laga yaabaa de in badan oo dadka ka mid inay u yaqaanaan inuu nebi ahaa waa rumaysanna muxamedun rasuulullah baynu ku soo celcelinaa mawaaqif badan oo noloshiisa ka mida waxaa laga yaabaa si yaroo fudud inaynu u dulmarno nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xaas buu ahaa welibana wuxuu ahaa nin xaasas badan xaasaskiisu mise ahaay 19-11 xaasas badan buu lahaa oo maamulay welibana nin baa dee hadda intuu laba islaamood guursado buu midna ka tuuraya hargeysa midna turkiga ama midna burcu geenaya midna hargeysa wuxuu odhanayaa haddaad badbaadaysa laba magaalo ku kala tuur waa laba 9 baa saa u taxnaa mid waliba qolbay deganayd masjidka dhinaciisa ah oo hadduu mid u galaba kuwa kale ay albaabka ka eegayeen inuu maanta heblo u galay galab walba waa soo salaami jiro dabeedna waxa odhanaya heblo ku habsaamay tole hebli maxay haysaa maxay soo kordhisay way basaasaana waxay yidhaahdaan malab baa miiga looga keeno malabkaa nabigu siduu u muudsanayo ay hadba isteeb yaro siinayso buu ku dheeraadaa dabeedna malabkii bay u caayeen oo iska daayay waqtigiina waa soo yaraaday 9 buu maamulaya dumaroo saaysu soo eegaya midiba qol degan tahay xaas buu ah waxaa jira nebiyaal aan xaas ahayn oo iyagoo doob oo aan guursan dhintay
sida yaxya calayhi salaam oo kale. Nebigu aabbuu ahaa, mas-uuliyaddii aabbanimuu qaaday. Waxaa jira ambiyo aan aabbayaal noqon oo ilaahay ubad aanu siin. Aabba haddaad noqoto, nebiga aabbanimadiisi waa inaad ku dayataa. Xaas haddaad noqoto, nebigu siduu xaasaska u maamulayay iyo midhaba inaad nebiga kaga dayata siduu ula dhaqmayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bad aan laga gayoonayn. Nebigu wuxuu noqday macallin. Haddaad macallin noqoto siduu dadka wax u baraya waa inaad u bartaa qaababkuu isticmaalayay iyo sida ugu wanaagsana wax u gudbinayay waa waxa dagaal iyo muslimay dhigtaan oo caalamiya oo nebiguna samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa madaxweynu ah dowladdii islaamka ee ugu horreysay isagaa ka talinayay. Ninka madax noqda ama mas-uul noqda inuu nebiga ku daydo calayhi salaatu wasalaam iyaduna waa baab aada u ballaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa alqaa'idu alacla lilquwaat almusallaxa, taliyaha ciidamadu ah. Xilligaa boolis iyo military iyo usluub iyo may kala lahayn, ciidamada qalabka sidaa hal nooc bay ahaayeen, shaqo walbana waa qabanayeen. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka amarka siinaya nebi maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale nebigu ganacsadu ahaa, ganacsatada la doonayaa inay ku daydaan siduu u ganacsanayay. Meel kastoo nolosha ka mida nebigu waa galay calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanna waa inoo jideeya uu sameeyey hadalladiisi iyo xikmadihiisi baabka ku saabsanaana oo uu xogogaal u yahay ilaahayna uu waxyoonayay noloshana uu kaga qayb galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam talooyin ka soo gudbinayay. Idan meelaha ku khuseeya maalin dhalinyaraa tahay, cilmigaa dalbaysa, nebiga cilmigiisa iyo macallinimadiisa ka faa'iidaysu. Maalin waxaa tahay aabbe, aabbe nebiga ku dayanaya aabbanimadiisii noqo. Maalin mas-uul baa tahay, nebiga ku daya calayhi salaatu wasalaam. Qof maanta odhanaya hawshayda nebigu ma qaban ama kama hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam la soo heli maayo, waxa la soo waayaana wax jira maaha, wax jiro sharciya oo saxa ma aha. Qaab walba nebigu waa caddeeyey, waa la sii horumariyey un. Laakiin intii ugu muhiimsanay nebiga inoo soo gudbiyay calayhi salaatu wasalaam, horta ogow nebigu inuu sidaa u ballaadhnaa oo majaal walba ama dhinac walba meeshii ugu wanaagsanayd nebigu uu ka gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Hal tusaale haddaan soo qaato, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka cadaaladiisa laga hadlayo, marka laga hadlayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu joogo ugu fiirsanayo waxa ka socda, wuxuu soo booqday nin saxaabada ka mid a, ayuu soo booqday maalin maalmaha ka mid a, isagoo la fadhiya oo gurigiisa la jooga ayaa waxaa yimi wiil yaroo uu dhalay saxaabigaasi. Ninku nebigu la fadhiya calayhi salaatu wasalaam, wiilkiibaa intuu soo qabtay ayuu dhabtiisa ku fadhiisiyey uuna dhunkaday. In yar ka bacdi inantii ka yarayd oo ordaysaa soo gashay, inantii intuu soo qaaday buu dhinaciisa fadhiisiyey mana dhunkan. Waxaa laga yaabaa innaga hadday inaga dhacdo waa mowqif iska caadi, bal inaadan la soconba inuu ka dhunkaday kana aanu dhunkan baa laga yaabaa. Ubadkaa soo galay inaadan eegin baaba laga yaabaa, waayo ninkii guriga lahaabaad la hadlaysaa yaacyaacaya meesha ordaya. Nebi maxamed oo madaxweynihii ah, kii alla xushay ah, ambiyada ugu fadli badan iska daa innaga, ayaa labadaa dhacdaba waa la socday. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabigiisaa u eegay, hebelow maa cadalta baynahumaa, inanka iyo inanta cadaalad umaad samayn. Waayo waa la socday labada xaalaba, wiilkiina waa dhabtuu saaray waana dhunkaday, inantiina dhinacuu fadhiisiyey mana dhunkan. Nebigu wuxuu yidhi cadaalad maad samayn. Waxaa laga yaabaa dad badan ee cadaaladda inay u yaqaanaan kana xoolaan siiya, kana xoolaan siiya.
laakiin ka war cadaaladda maraysa kana dhabtaad ku fadhiisisi kana dhinaca dhigti hadda ma fogeyn mana hiifin mana eriyin inan baa tahay bannaanka u baxma odhan waa soo dhaweeya dhinaciisu fadhiisiyey wuxuu yidhi nabigu cadaalad maad samayn mid buu dhunkada midna ma dhunkan waxaa la yidhi cadaalad maad samayn nabigu halkaasuu gaadhsiisnaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiisnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu kala yaqaanay mid waliba meesha uu ku fiican yahay mid walba inuu u dirayo hawsha uu ku fiican yahay ka aqoonta badan dadka wax soo barbaan loodhanayay ka awoodda leh ee dagaalyahankee geesiga ah ciidanka hogaami baa loodhanayay ka jibooda yidhaahda nabi allow raggii asaagay ahaa xilal baad u dhiibtay waxaan doonayaa xil in la ii magacaabo nabigu xaqiiqada uu sheegayey abii dar oo culimmadii saxaabada ka mid ah raggii ugu cibaadada badnaa ka mid ah ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi nabi allow miyaadan xil ii dhiibay waayo hebel iyo hebel iyo hebel ba xilal baad u dhiibtay jagooyin baad u magacowda meelaad u kala dirta anigana jaaniskaygii miyaanu soo baxayn buu yidhi nabigu intuu garabkiisa gacanta saaray isagoo soo dhaweynayo dejinaya ayaa wuxuu yidhi nabigu yaa abaa dar innaka daciif abuu darow horta adigu waa taag daranta wa innahaa amaana hawshanina waa mas-uuliyad wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama hawshanina maalinta qiyaame haddaadan ka soo bixin waa murugo ilaa man akhada bixaqiha ka xaqeeda ku qaaday wa adda alladii calayhi fiiha wixii lagaga lahaana ka gutay mooyaane wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam abii darow innii uxibbu laka maa uxibbu linafsi waxaan naftayda la jeclahay baan adigana kula jeclahay laa taamaranna cala ithnayn iska daa ummad inaad maamushee laba hadday noqoto ha maamulin laba hadday noqoto inaad u kala garqaada hawshooda ha gelin walaa tawallayanna maala yatiim agoon xoolahood inaad u maamushana iska daa nabiguna dee waa ninkuu ku tilmaamay cidi inaanay ka run badnayn ammaan badan buu nabigu u soo jeediyey nabigu waa jeclaa xadiiskaasuu ku bilaabay waan ku jeclaa naftayda waxaan la jeclahay baan kula jeclaa waxaan uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinacii loo dhaqaaqaba tafaasiil iyo waxyaabo hoose ayuu ogaa markay diin noqoto cibaado noqoto aqoon noqoto abiidar cidi kama wanaagsanayn nabigu aada ba ugu kalsoonaa laakiin ummadda mas-uuliyaddeeda markay noqotay runtaa loo sheegay kama xishoon maanta qof aada jeceshahay oo hawl kaa doonaya ama shaqo kaa doonaya jacaylka aada jeceshahay baa inaga xoog badanaya meel uu awoodo iyo meel aanu awoodinba wuxuu doonaya waxaan isku dayanaa inu la qabanno kuma dhacno inaynu runta u sheegno waan ku jecelahay nin wanaagsan baa tahay laakiin waxaan ogahay hawshan inaadan ka baxayn ku dhiibi maayo anaana gacanta ku haya war waanu ku celloobaynaa waanu isku nacaynaa waan qaadi waayey waan inaan jecelahay waxbaynu shubnaa waayo dee qof in loo danayo waxa ka weyn ummadda danteeda ka weyn hawsha inaanu ka soo baxayn buu nabigooga calayhi salaatu wasalaam waa mowqif iyo dhacdooyin ku tusaya xilkasnimada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo mawaaqifta ka mid a oo iyaduna aada iyo aada u muhiima markaynu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ka hadlayno oo aan ku soo gabagabaynayaa waxaynu joognaa xilli adduunyadu ina qaadatay waxa lagu foogan yahay waxa lagu fakerayo waxa loo saamalaylayo waxa lagu kallahayo badaha loo fuulaya hawada loo maraya waynu isognaho waa adduunyo maalin kastoo adduunyadu geer culus ay geliso maciishada iyo sicir barar u dhaco noloshu sii hawlbadato kharashaadku sii bataan adduunya jacaylkuna waa sii badanaya bari dhaweyd bay ahayd markaanu sekendariga dhiganaynay sagaashanaadkii dee mobile iyo internetoonna lama aqoon
maantana waa baahi soo korodho dalacag baa inagaga baxda iigu shuboolaysaxaadaya waa raashikii la cunayo kalay noqotay in mobile la iibsado dhowr boqol oo dollar mar walbana lacag lagu shubto natna lagu shubto hawl soo korodhay wey gurigiida haddii toban qof mobile la aysitaana dee bishii miisaaniyad kale wey oo aan ka yareen raashikii la cunayay noloshu way kullama ay sii horumarto culayskeeday sii yeelanaysa hawsheeday sii yeelanaysa taasina waxay keenaysaa dee in lasii tabco lasii dadaalo oo iyada oon lagu fooganaado lagu mashquulo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftuu ka qaatay baan wax idinka tilmaamaya horta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kala dooransiiyey ma waxaanu kaa dhignaa nebi lamar walba waa nebi iyo rasuul ma waxaad noqonaysaa nebi boqora sida sulaymaan iyo daawuud oo jiniya insiba ay u shaqaynayeen oo wax walba loo fududeeyey oo dabaysha loo fududeeyey oo alaab haddii la doono halka in laga qaado dabaysha amar la siinayaa hadda markay caalamkan taga ay leeyihiin diyaarad ammaanayaan waxay odhanayaan diyaaraddaasi waxay ka dheeraysaa dabaysha iyo codka iyo wixii lamida kumanaan sano ka hor baa ilaahay sulaymaan uu fududeeyey boqor buu ahaa ilaahay awoodo badan siiyey nebina waa ahaa loo waxyooday sida nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kale ma nebi boqoraanu kaa dhignaa oo sida boqorada u nool mise waxaad noqonaysaa nebi addoona oo shiciba oo addoommada alle ka mida nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan noqonayaa nebi addoona bal nebigu calayhi salaatu wasalaam marka meelaha casumadaha laysugu yimaado ee la doono in laysu hawle meel wanaagsan loo sameeyo oo v i b oo dadka ka duwan nebigu wuxuu odhanayaa innamaa ana cabdun aakulu kamaa ya'kulu lcabd wa ajlisu kamaa yajlisu lcabd waar anigu addoon baana sida addoonku u fadhiistana waa u fadhiisanayaa addoonku wuxuu cunana waan cunayaa sidii addoon baad ila macaamilaysaan addoon bini aadan ma noqon waxaashaa wakalla laakiin addoon ilaah buu ahaa addoonnimadu xaqiijinayay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam horta mowqifkaasuu ka qaatay madaxweynuu noqday uu heli lahaa nololtii ugu wanaagsanayd inuu ku noolaado waxa ugu badan ee nebigu uu ka shaqaysanayay waa seeftiisa waxa ka soo galaa wuxuu yidhi nebigu wajucila risqii taxta dilli rumxi arsaaqdayda seeftaasaa la geliyey duulaanada iyo dagaalada waxa gaalada laga soo qabsado ayuu nebigu biilanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wamaca dalik waxa ka soo gala lafteeda waxaa dhacaysay salaad casar intuu dadka tujiyo oo markuu salaadii ka baxo waxaa loo bartay inuu adkaar iyo ducooyin akhristo dabeedna isagoo ordaya uu ka booda masjidka oo qolaalkaa ku soo jeeday uu degayaa mid ka mida uu galo waxoogaa markuu ka maqnaado uu soo baxo dabeedna halkiisii mixraabka uu soo fadhiisto wuxuu arkaa saxaabada iyo mowqifka la yaaban talo maxaa dhacay dabeedna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma waxaa la yaabtan sidaan u degdegay salaada gudaheedii baan xasuustay xoolo guriga yaalla oo weli aanan qaybin dabeedna markaan salaadii ka baxay baan si degdega ugu tegay amar waxaan ku bixiyay gobolku inaan u dhicin xoolaha la qaybiyo oo guriga laga saaro xooluhuna dahab buu ahaa waxa loogu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam taasoo keliya ma ahayn wuxuu ku dadaalayay inuu mar walba aakhiro xasuusnaado aakhiro xasuusashadeeduna ma aha inaad aayadihii ku soo degaya keliya aad akhrido ama wacdi ku saabsan aad dhegaysato nebigu wuxuu tegaya xabaala aasku ka qaybgalay iyadoo aan cid la aasayn buu habeen barhkii xabaalaha u baxay caaisha radiallaahu tacaala canha oo dhallinyaro ahayd oo waxa weeye dee dumarku inaasaa iskaga tallaalan sideed kalaa la jaara oo qolaalkoodii ku qabsan yihiin habeen barhkiiba isay nebiga ula hurday weydaa go-i ay wada haweenaayeen ama gogashii bay ka weydaa dabeedna waxay islaaha tolow ma islaamihii kaluu mid ka mida nebigu aaday
oo u dusay dabadeedna way raadisaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxay ugu tagtaa isagoo xabaalihii dhex taagan oo ooyaya, waa habeen barkii xabaalaha dhexdiis. markaasay isku xishootaa, tallaabadii hoosta ka xadaayo gurigii bay ku noqotaa. nebigu wuxuu ku yidhi, maadaa iga soo dababaxay, oo waa ku fahmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. waxaan uga jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu waxa weeye aakhirana uu xasuusnaanayay. saxaabi saxaabada ka mida la aasay, saxaabadu waxay ku mashquulsanaayeen iilka in la geliyo, ciidda in lagu rogo, shaqooyin bay hayeen, qaarna way iska joogeen. waxaa la arkay una hal mar ciiddii xabaasha oo nebigu korkeeda uu ku fadhiyo, madaxiisuna uu hoos u fooraro oo iilka uu ku mashquulsan yahay, oo aan la ogeyn waxa socda. ayaa hal mar waxaa la arkay ciiddii uu ku kor fadhiyey oo wada qoyday baa la arkay. ilmadii nebiga ka da-aysay calayhi salaatu wasalaam waxay gaadhay ciiddii inay qoyso. markuu madaxa kor u qaaday waxa uu yidhi hal kelmad oo uu ku soo celcelinayo, limithli hada faa'iddu, kaasoo kale ha loo diyaar garoobo, kaasoo kale ha loo diyaar garoobo, kaasoo kale ha loo sahay qaato. markuu nebigu hadalkaa leeyahay, ciiddii ka hoosaysay way qoydi, ilmadiisina waa dhammaato, dhulkay gaadhay. carabkana intaasuu nebigu uga sheegay calayhi salaatu wasalaam. noloshan siduu ula macaamilayayna saasay ahayd. welibana dayadoona ogsoonnahay in loo dambi dhaafay, jannadu madmuun ay u tahay oo loo ballan qaaday, welibana boosaskii ugu sarreeyay loo ballan qaaday, dembi inaanu ka dhacayn loo ballan qaaday, dembi yare haddii uu ka dhacana inuu degdeg uga toobad keenaya ilaahay ugu talagalay, ayuu haddana sidaa u baqayay oo sidaa uu ilmaynayay oo sidaa isu ilaalinayay oo sidaa uu dadaalayay. waa mowqif iyo mawaaqif aan la soo koobayn. nebigu siduu adduunyadan ula macaamilayay, sida uu u qiimeynayay, aakhira iyo xasuusteeda siduu ugu dadaalayay, iyadana waa mid aynu doonayno nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayanno. aada iyo aada baa u mahadsantihiin sidaa duruustu u socotay ee nebiga wax badanaa ka faa'iidaysateen, wax badanna aa hore u hayseen, wax badanna dibaad uga faa'iidaysan doontaan. waxaa la doonayaa in lagu daydo sida alle subxaanahu watacaala uu inoo faray. laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana wahada maa aquul wasal allahu wasalam wabaaraka wancam calaa nabiyina muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. inagu kulmiyey goobta barakaysan waxa isaga sheegaynaa diinteena suuban. waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marka labaad sheekheena adiktora sheekh xasan cali warsame, safarka uu soo galay si uu khayrka inoogala qayb qaato. isaga iyo culimmadii ka horreysay ee dowladan iyo muxaadaraadkan wii gaba socday ku qornaa, oo caawaynu gebagabadeeda inu joogno. ilaahi subxaanahu watacaala sheekha iyo culimmada kale waxaan weydiinaynaa fii miisaani xasanaatihim inuu u saaro maalinta loo baahi badan yahay inuu ilaahi subxaanahu watacaala uu ka abaalmariyo. innagana allah inaga dhigo alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. kulli cawa gebagabadii barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay jamciyada dhallinyarada ah mujtamac lidacwa watanbiya, kolayna waxaa inoo martiya oo barnaamijka gebagabada nala jooga guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka, sadowihii awqaafta, xildhibaano. insha allahu tacaala marka su-aalaha aynu sheekha weydiino ayay iyagana kelmaad kadmaynaysiin doonaa
oo barnaamijkeenna soo afmeeri doonaan si aan waqtigu inooga dhicin. Kulli su-aalo badan bay halkan lasoo gudbiyey, qaar hore loo soo gudbiyey, qaar imika lasoo gudbiyeyba. Marka wixii waqtigu inoo saamaxo aynu ka gaadhsiin karno ayaan insha allahu tacaala sheekhu weydiin doonaa. Su-aalo badan baa iyakuna isku mid ah, wixii isku midana su-aalo maynu ka qaadan doonaa. Su-aalaha qaar aanu fahmi weynay kulley fartay ku qoran yihiin, marka taana waan ka cudurdaaranayna haddana su-aasha aanu fahmi kari weyno kulle wixaanu fahanno ayuu baanu sheekha u gudbeynna insha allahu tacaala iyo wixii waqtigu nagu simo. su-aasha ugu horeysa aynu sheekha weydiinayna waxa weeye kulle aanu israacin doona si aan waqti nooga dhicin. Su-aasha ugu horeysa, xukunka nabidacayga iyo diinacayga maxay ku kala duwan yihiin ayuu saaxiibkeena soo qoray. Su-aasha labaad, waa maxay xukunka giimanka lacagta laga dhigto haddii aad lacag ka samayso, lacagta xukunkeedu muxuu noqonayaa? su-aasha saddexaad ee saaxiibkeena soo qoray waxa weeye, gabadhayo waxay tiri ninkayga waxaa lay sheegay in la soo korsaday oo aanu aabo lahayn, dadka jaarka ee yaqaanaa way igu caayaan ninkayga si aan sharafta ubadkayga u ilaaliyo iska furi karaa. su-aasha afraad, markaan safar ahay salaada ma qasriyo, tusaale ahaan duhur iyo casar mar baan wada tukadaa aniga oo salaad kasta ragcadaheeda u dhammaystiraya, ma iga ansaxaysaa? saaxiibka ku xiga wuxuu leeyahay, waa maxay jinaabo, sidee looga maynaa? saaxiibka lixaad wuxuu leeyahay, ma soomi karaa soon sunne ah iyadoo laygu leeyahay soon waajiba oo macnaa iga tegin? saaxiibka ku xiga wuxuu leeyahay, sheekh safarro ayaan galaa darawal baan ahay, sidee ayaan salaadaha u tukan karaa? saaxiibka sideedaad wuxuu leeyahay, barashada qur-aanka lacag ma ku qaadan karaa? saaxiibka sagaalaad wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka fanaaniinta heesa? saaxiibka tobnaad wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa sida lay sheegay hanti. saaxiibka tobnaad wuxuu leeyahay, aabbaha ayaa sida la ii sheegay hanti badan oo bulshada ka dhexaysay xeelad ku qaatay, waa geeriyooday, hantidaasi ma dhaxli karaa? waayo saaxiibka koob iyo tobnaad wuxuu leeyahay, jinka iyo shaydaanku maxay ku kala duwan yihiin? intaasa sheekha horta ku gudbudana insha allah. say su-aaluhu badan yihiin insha allahu tacaala, jawaabaha ku fogaan maayo, walow caadadeedu tahay inaan jawaabta badiyo, laakiin aad baan caawa soo koobaya insha allahu tacaala si aanu su-aalo badan uga faa'iidaysano wixii ilaahay inoo fududeeyo. In diinta la caayo iyo in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii kale la caayo wax farqiima u dhexeeya? waxaan leenahay labadaba natiijada ka dhalanaysaa waa diinka bax, waa lagu gaaloobaya. qof hadduu nebi maxamed caayo ama ambiyadii kale warkoodiina soo gaadhay, ilaahay rasuulkiisu ay inoo sheegeen, hadduu af laga adeeyo diinta islaamka waa ka baxaya, waa gaaloobaya. diintana hadduu af laga adeeyo waxa weeye diinta waa ka baxaya. marka hadee nuxurku waa natiijada ka dhalanaysa, hadduu diinta caayo ama nebi maxamed caayo wax farqi uma dhexeeyo. waxaa iman karta masale ah culimmadu ay ka hadlaan qofka diinta caayay ama ilaahay caayay iyo qofka nebi maxamed caayay inay kala duwan yihiin. oo ka ilaahay caayay, ilaahay waa joogaa waana u naxariisan karaa, hadduu yidhahdo waa toobad keenay oo uu toobad keeno waa la iska sii daynayay. hadduu laakiin nebi maxamed caayo u yidhahdo waa toobad keenay,
إلهي بدي توبدي سوت الله لكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام أردنتي أو إن أغمقن وحلوغوه لنا يأين أدوية الله دافيو سانو مردن باوغو نقن مركا علماء قاروح إليه إن أدو تنبي محمد حتى كتوبت كينو دين تهدو عايو كتوبت كينو والله أقبلي إلهي أدو عايو كتوبت كينو والله أقبلي لكن نبي محمد هدو عايو كتوبت كينو والله أقبلي توبت هدي لغا أقبلي إلهي يا خريس لتغيي لكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام مرنا بحقي سودعي ماي فرق يا سودعي كرتا لكن لو ضبوا الدين كبحوي قيمم كوح لغا هلو يعني هدي دي وح قمارة هاي أو بختيا نصيبة قاب كلمة شيء يقول لغة فايدة قاب بدن بلغة فايدة mid baan tu ku ciyaarada iska duubaya fiidiyowga sa la daawanaya ciyaartii uu ku ciyaarayayba malaayiin daawanaysa lacag ba ka soo gareys mid waxa laga yaaba qalabkii intu soo iibsaday inuu kareeyo waa nooc faa'iido soo ma mid waxa laga yaaba in lagu galo qimaar hadan ka badiyana lacag badisiin hadaad iga badisana waxa weeye lacag baan ku siinaya marka taas waa qimaar oo ma banaana ciyaarihii lagu ciyaarayay in la kareeyana haday tahay noocii xaaraanta ahaa ee sharcigu diiday iyadana faa'iidadeedu waa xaaraan laadhuuda ka mid ah oo la cibsaqira inuu naqaano oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka muslim ninka laadhuuda ku ciyaara ilaahay iyo rasuulkiisu caasiyay buu nabigu man lacaba binnard faqad casa allaha wa rasuula culimmadu markay macnaynaya waa culimmadii hore nawowi iyo raggii hore waxay yidhaahdeen waa dhagax yar oo lagu nasiibsanayo la tuurayo lambarada kala badan baa hadba lagu nasiibsanaya lix baa ii soo baxay shan baa ii soo baxay waa ciyaar bakhtiya nasiiba ciyaar kastoo noocaasoo aan nuxur lahayn aan ka ahayn ku nasiibso saasuu u luxayaa uu tuuraya lix baa ii soo baxay lambar weyn baa ii soo baxay ciyaar kastoo noocaasa ma caqli bay kordhis xikmad kordhin mayso فكر كردين ميسو وحي كرد سانتا هايون انتا للوحو تور وقت اللومس وحانا هاين لغا فايدي ماي عيارها نوع عاصو داني ما بنانا مركا تيقوف كاكنا عصانا يا اما كرين يا اما ملو السماين يا وحبينو كفايد ما وحبينو كفايد ما لكن عيارها اسكا عادقة دي لينو بنيي عيارها نوع عاصا قفكو قاب حلالة هدول عقو قصمين ايو واحد يبقى ماله إن شاء الله تعالى وحسم يوكل مال باسكت خلوا عياره أيوه هبا يستي كوحدي قال يسبا وحول هذا كوتش مع سنة يسال عقب حية قرون عقا رب وصبا يستي أو جوجل شيء حوي تدك كو عيار أيوه حول هذا العقب كو قال يسان وهذا عيار وكشق يسنا يوي واحد يبقى ماله كواسي إن شاء الله تعالى مركب ومسألة دير تفاصيل بدن يسوق قال يسوق لكن انت سوى افتيمين بان فيلا ايا قبر دا كشاكين ايسا نين كيدا بلا آبها ايس قبان دير دب كلمة ايسو شيغين وحاي تيري مقعلا انتي ساسم با لايقو عيبا ايا وحاي نولانا الهي كبق مرهدان دب كلا شرين لغا ايا وقوبان دا الهي سولي ديهين وحاوي ايا انا اتكاقات تكتو تتكا ايقو عايا نكا ايقو آبا ملاي ساقي بان نول او اتكايسان ايا marka ninka noocaasaba ku qabo mar haddii si wanaagsan wada nooshiin waxa weeye inaad la noolaato guriga sida aadan u dumin ayay taladu tahay wuxuu leeyahay nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam gabadh kastoo dalbata furitaan sabab la'aan waxa weeye nabigu wuxuu kaleeyhi salaatu wasalaam gabadhaasi waa gabadh dambi weyn ku dhacday aad buu nabigu uga digay kaleeyhi salaatu wasalaam marka ninkayga la xamanayaa iyo waa la hadal hayaa iyo xaafada ka guur magaalo kale iska deg bedel mawjada bedel farsamooyin samee laakiin waxa weeye intaas oo kaliya inaadan guriga u dumin oo ay mid kale imanayso oranaysa ninkayga waxa lagu xantaa inuu waxa weeye khamriga cabo waxa lagu xantaa inuu sidaas sameeyo waxa lagu xantaa dadka inuu khiyaamo ma iska furaya way oo ballaadhanaysa iyadoo mar walba gabadhu ay xaq u leedahay sabab sharci ah haday timaado inay furitaan ay dalbato ay xaq u leedahay haddana
haddii xaaladda loo dulqaadan karo waxa wanaagsan inay u ducayso, hawsha maarayso, si waxa weeye ubadkana aan loo dayicin, gurigana aan loo dumin. Su-aasha xigta wuxuu yidhi, musaafir baan ahay, markaan safarka ahay salaadda mana gaabiyo, mana jamciyo, isuma geeyo. Waxaan leenahay taasi sax maaha, way ka ansaxaysa, laakiin waxaa wanaagsan tii nebiga inaad samaysa calayhi salaatu wasalaam. Lama hayo nebi maxamed inta uu safraya dhowr iyo labaatankaa sane waxay ku soo degayay nebi maxamed oo socdaal galay oo salaada dhammaystiray, lama hayo. Xadiis baa ku yimi, waa daciif. Laakiin salaada in la jamciyo axwaasha loo eegaya, haddii loo baahdana waad jamcinaysaa, haddaad u baahato, haddaad ka kaaftoomi kartana salaad walba xilligeeda tuko. Laakiin salaada in la dhammaystiro sunnadii nebigay khilaafsan tahay. Haddaad dhammaystirtana waa kaa ansaxaysa, laakiin waxaa kaa khayr badan duhurka markaad afar tuganaysa adoo socdaala ka labada tukadayba kaa khayr badan taa ogow. Su-aasha xigta, janaabadu waa maxay? War ma haddaynu janaabo isweydiinaa? Miyaynu soomaaliyeynaa bas? Ila janaabo cid waliba waa garanaysaa. Janaabadu waa inaad gabadh u galmooto galmo aad samayso, galmadaasi ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, labadaba waa jinaabo. Laakiin hadday xaaraan tahay, dee dambi weyn baad ku dhacda. Taynu ka hadlayna waa xalaasha weyn, laakiin mar walba qofkii waa jinaaboobi. Galmo inuu qofku sameeyo xataa hadday biyo ka iman waayaan waa jinaaboobi. Mar labaad, haddii qofka ay biyo ka yimaadaan oo uu riyoodo, isku junuuno, ixtilaamo, ama isagoo soo jeeda sababtay doonta ha uga yimaadaane si shahwada biyuhu ay uga soo baxaan, isaguna waa jinaabo wey. Waxaana lagaa doonayaa inaad maydhato, maydhashadana aad jidhka biyaha wada gaadhsiiso qaabkii nabiga. Haddaad u maydhanayso weysaad ku bilaabaysaa, kadibna dhinaca midig, kadibna dhinaca bidix, kadibna lugahaad ugu dambaysiinaysaa. Haddii kalena dee tushaashada hoos istaago, weyse iyo jinaababa niyood, maydhashadii waxaad ka baxdaa adoo weyse qaba oo israaciyey maydhashadii iyo jinaabadii labadaba adigoo waxa weeye israaciyey. Jinaabaduna waa taas, walow aanan maanta berbera aanan ka filanayn jinaabay laygu weydiiyo. Waaye su-aasha xigta, macalin qur-aan baan ahay, qur-aanka mashqaayad ma lagu qaadanayaa? Nabigu wuxuu leeyahay, waxa ugu mudan ee mashqaayad lagu qaato waa qur-aanka. Inna axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Waa mashqaayadda ugu wanaagsan weeye, hadduu kugu qaaliyay siya la gorgortan. Laakiin qur-aankii ilaahay baa nalaga iibinaya, yaa socon mayso, mashqaayadiisa waa la siinaya. Macalimiintana waxaa la doonayaa dadka inay ilaaliyaan. Qodobka su-aasha sideedaad ama sagaalaad, fanaannimada xukunkeedu waa maxay? Fanaannimadu waa qofku inuu ka shaqaysto heesaa inuu noqdo. Heesuhuna waa xaaraan, in dee la heesaana waa xaaraan, lacag in lagu qaatana waa xaaraan, in waxa weeye meel laga kiraya waa xaaraan, meel lagu heesayo, in la dhegaysta xaaraana, waxa weeye dhinacii loo qaadaba xaaraan weeye. Marka inaad fanaan noqoto oo aad u banbaxda heesaa inaad noqoto, waxa weeye dee qof u banbaxay macsiyo iyo dhanbi ka shaqaysanaya ayaad noqonaysaa. Welibana ilaahay mahadi mujtamaciin, waxyaabuhu cajiibka ku yahay waxaa ka mid a ee kala duwan. Marka ay fanaan noqoto, iyo muxaadarada hadda aynu jeedinayno, sanadka bacdi haddaad eegto, heestiina milyan 2 milyan baa daawaday, muxaadaradiina waxaa daawaday 5,000 baa daawaday. Laakiin markay halkaas soo istaagaan la yidhaahdo kanna waa fanaan, kanna waa sheikh, keebaa la karaamaynaya? Shiikhaa la karaamaynay. Marka qolaalka markaynu galana heesaynu wada dhegaysanayna, markaynu banaanka usoo baxna, waxaan leenahay inkaaray ku dhacday waa fanaan baynu leenahay. Marka karaamo iyo qiimo male kuwa ka toobad keenayna iyo kuwa hadda ku jira, marka laga wareystana midiyaha laga helaya, wuxuu leeyahay xoogaa magaca laga hela caan baad noqonaysa, laakiin adduunye lagama helo. Dee magacuna magac qiimale maaha, magacu inuu noqdo maaha sidii ninkii yidhi saaxiibkii ku yidhi, war waxaan doonayaa inaan magac weyn yeesho. Wuxuu yidhi anaa ku haya hal maalin daqiiqado in magacaagu adduunkaba uu ka dhaco. Waa rii sheeg buu yidhi, ilaa khayraa ku siiyey.
waxaan doonayaa muslimka waa inay igu sheekaystaan. Berigaa miidiya lama hayna beri hore ahayd. Wuxuu yidhi marka adduunyada daafaheeda muslimku isu yimaadee ay dawaafaan, ay samsam ka cabayaan, halkay iyagu ka cabayaan ka barakaysanayaan, kaadi la dul istaag buu. Kaadi buu la dul istaag. Ummadiiba waxay tiri waa kaa ninkii samsamka ku kaaji. Caan buu noqday. Laakiin muxuu caan ku noqday? Wax daran buu caan ku noqday. Marka caannimo waa la helayaa, laakiin waxaa laga yaabaa karaamo beel in caan lagu noqdo. Wax laga xumaadaa hadda in tartama loo qabto fanaanka soo socda, fanaanka soo kacaya, hobollada da'da yar, tartamo, hees, wiilal iyo gabdho oo la jeclaysiinayo, la bunbuuninayo si ay majaalka u soo galaan. Su-aasha xigta labada ugu dambeeya, aabbahay baa dhintay xoolo aanu lahayn oo ummaddu leedahayna wuu lunsaday. Xoolaha ma dhaxlayna. Haddaad ogtihiin xoolaha badbaadiya ummadda ku celiya, qaranka ku celiya, hadday xoolada dowladeed tahay, hadday dad gaari lahaayeen dadkii gaarka lahaa ku celiya, aabbihiin baa mudan inaad badbaadisaan, xoolahana ha qaybsanina. Waxaad garataan inay danguud ahayd, iska celiya oo ha qaybsanina. Aabba idin xalaalayn maayo. Su-aasha ugu dambaysa, jin iyo shaydaan maxaa u dhexeeya? Jinku waa ummaddaas laga abuuray, naarta laga sameeyey, kooda gaaloobayna waa shaydaan, kooda muslimka ahina waa mu'min. Shaydaanku wuxuu ka mid yahay jinka, ayuu ka mid yahay jinku. Muslimna waa leeyahay, gaalana waa leeyihiin. Kooda gaalka ahi waa shaydaan, kooda desii dallaca gaalnimada ku fogaadaana waa Ibliis iyo Maarid iyo kuwaasuu noqonaya. Marka shayaadiintu waa kuwooda gaalada ah, kuwooda mu'miniintaana waa jin. Dhammaantoodna magaca jin bay wada sidaan. Wallahu tacaala aclam. Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu. Haddaba culimada nagu soo noqdaan yeen jaas ugu faa'iidaysanaynaa, ma dayaci doonaan marka insha allahu tacaala wixii nagu soo hadhan. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, maxay diintu ku qabtaa in siyaasadda iminka jirta uu qofka caalimka ama sheekha ahi ka qayb qaato ama uu hogaamiyo xisbi siyaasadeed ku dhisan qabiilka iyo iminka siday xaaladdu tahay? Sidaa iminka waxa weeyaan axsaabta iyo siyaasaddu ay tahay inuu isna markaba ku hogaamiyo. Waayahay saa'ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, maxay shareecada islaamku ka qabtaa in sharciga alle sharci aan ahayn laysku xukumo? Saa'ilka ku xigaa wuxuu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa cashuurta dadka shacabka laga qaado? Saa'ilka wuxuu leeyahay kale ku xigaa, sheekh, qofku haddii uu maydho ama hadduu qofku maydho ma weyso qabaa? Weyso aanu yani maydhigaad aanu weyso ka dambaysiin ama aanu ka horreysan maydhi keliya ku koobsado, saama ku weyso qabaa? Saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, sheekh, haddii gabadh la furo saddex dalqadood oo kala gaar ah oo ninkii la soo guursado, dabadeedna la furo ninkii hore damco inuu ku noqdo, ma meher dambe ayaa u qabanaya mise meherkeedii hore ayuunbuu kaas? Waayahay saa'ilka ku xiga wuxuu leeyahay, qof aad ku aaminta sir haddii uu faafiyo maxay diintu ka qabtaa? Walow qaar aad nagu soo leexiseen culimmadu siyaasadda hadday galaan, siyaasadda gelideedu siyaasaddu noloshay ka mid tahay, oo waxa weeye dee in lala macaamilayo, in lala noolaado waa lagu khasban yahay, in la hagaajiyana waa loo baahan yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee siyaasadda marka la galo xaggee loo socdaa? Halka ugu dambaysa waa halkii ninka siyaasad galaa ee han kale meesha kaba dambaysta ee la gaadhaya hadduu dallacaba waa halkii? Waa madaxweyne. Dee Nabi Maxamed madaxweyne waa, madaxweyne waa, dowlad buu ka talinay, siyaasad buu ku baabulayay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Siyaasiga ugu weynaa ee ummaddan ayuu ahaa. Laakiin marka la yidhaahdo Nabi Maxamed baa siyaasi ahaa markiiba, teena halkan baa qofka ku soo dhacayso wartolo, miyaa lagu gaaloobayaa nabiga haddii la yidhaahdo waa siyaasi baa imanaysa? Laakiin dowladdii Islaamka ee ugu horreysay, Nabi Maxamed baa ugu siyaasad badnaa, ugu xikmad badnaa,
ومعمولي عليه الصلاة والسلام هورتا سياسة دوا سيداس دين تنوى كمت إن سياسة الله هجاتشيو وحوية أمد سيوان أكسر الله معمولو نبي قنوى معمولي وانا هجاتشي أبي بكر بام معمولي عمر بام معمولي عثمان بام معمولي وانا وحلو بهاي أمد مسلم كاينة كم عرب ميسو عدو حوية الدنيا دو دانا او هجاتشيسة دين تو دانا او ناتشيسة سياسة او إلالي سواء انت أصو سياسة الدنيا دانا إلا هجاتشيستو دين تنا إلا إلاليو دين تنا إلا إلاليو سياسة او انتس وينو باهن وحاتمون سيدين او هجاتشينا عدو لبوا اكتاه وحبضن اني خربيهين وينو وضا دران سنة كالقلا فراها كغبتا maalmaha ha yare doorashadu ay socoto odayga xitaa wax soo xulaya ba kaba kuleel ka qaada murashaxa kaba kuleel ka qaada key campaigner ka ba kaba kuleel ka qaada markay ino da waxay ino soo baxaana way ino ognahay de sida xaalkeenu yahay iyo xaaladu sida ay tahay wa ma dalik tawamida ino ku khasbanahay oo inta yare ino dhaqdhaqaaqays 2000 baan dalka ka tagay 99kii وان شامع عدي بديد وبح فصح والبصنة دول بوا إيماني سيدا ودن كو كوري لبادي يكون يلبي يتوانكي حالة دان دل كو إيمي يمانتا لبا كون يلبي لبا تكا هلك اللمر يوحي لاي لغم هذيوي هدينا بدقليتا هاي يوحي يا ببضان واللقبتاي الدنيا دون واتا لابا دان مالو والبهر اللو قاضي ما لا هندينا لم يتكين وحر ريسا وحكا دعيوين وذو أغنه أمن درده كتشرت يدبك كتشرا ومع ذلك تي أين الدون إن هاب كذا ما هين تي إلهي الرسول كي سوينا فرينا ودد ما هين وحوي قاب آد يا آد أوليتا أو أين اسكو وضا وافق صنا إن أنا وناك سنين أين وحكو وضنا نكو مركو كرسي الدون أيو كار كقبيل كهالكي ودن بيسبو استعمالي مالكو كرسي كفر استم مسؤول نقضنا wuxuu ku jiraya wixii uu shiday dabdamiskeed war culimay kala hadla qabyaalada dadka qabyaalada malxun bay gaadhi wa bahal uu isagu uu istaaday wey markuu soo baxay oo maaro walba qoys uu la faqay marka khaladkeeda nin waliba waa arkaa iyo waxay naga khaldan waxa imanaysa uu sidayn u hagaajinaa horta ducadeenu badinayna inta gashayna waynu waaninayna waynu u ducaynayna ورجي هر وحي ورن شرنا هدي هل دعاء مستجاب الله يسيو ما ذا حدا ندعى يا إلهي إنه ينوح نونيو أيان وجود دعائين أنت هذا ينوح يسينا إن أنا هبارين إنه ندعى أو أينو إلهي سبحانه وتعالى أبرينه إلهي إنه ينوح هجاج توفيق دنا الله وافتشيو جودة هانا إنه دعاء سنو إن الله سبحانه وتعالى حلك يتلظى تضو حين ترى يا إلهي نجبق يا إلهي نوديو مركين واحد دورنا إننا إنه دذاله وأين الدورنا عيدا نسلانا هاي وحبي ذي قبنا يس لكن تضبطنا ويش بودانا وحيد هذا وار علمي وار عيد ذي نعتها ما شرت إذا كم نوقف تباش الشيخ أنا مشاهدك هك صارنا أنتم مشاهدك شو قو عيد والبشيخ بوية لكن مرك أي كرسي النقاط ره بالبول نقاي ما أنت أنت هذا إلى هذا إيه عضي اللي جاي سريس وحلقة يا با إن أنا وشفيه وصيص كلنا هم بيو عضي ريس أنت كروح أورا رئيسا warshiga waa u ducay ilaahay in aan baadar lahayn halkan igu sugey soo sidama marka waxba culimadana kabaha ka kuleelinay waxa weeye maanta aan inigu lahaano soo socda warshiga baasha maxaa uga qayb gali weeyda waxaan ku wadi hadii ninkii wanaagsanaa yahay hadda khayr iyo wanaag gacanta ku hayi hadii mid walba la yawaad fiicanta adiguna gal waxaan idii kursiga inta la gaarayo waxa ka sokeeya ka dhada badan ninkii waa waxba ka nooleyn oo ninkii aynu ogeyn aan ahayn ba meshii gaaray wixii markaa uu ku taamayay dadku ka helayeen oo ku hadlayay wax ka duwan buu ku hadlayaa waayo wax badan buu kharibay intuu halka gaaray kaarar badan oo uu ku gubanaya laga yaabaa inuu sii isticmaalay marka ilaa laga helayo bahal xaasila hadday sheegaan de koote koote culimada keentaan iya de oo si yar oo dib leh wax lagu helayo lana wax lagu hagaajinayo waa laga tashanaya laakiin shiikh oo tulka u tag wadada soo mar maxaad haysaa $100,000 ma haysaa waxa weeye baasha waa baa lagu khasaaroobayo
marka taana totally wata aynu ku baabayn hatta culimadu hadaanay ka qayb gelin dadkii wanaagsanaayeen xilka u dhiiban lahayn ayay galaafatay waxay soo saaraysan in lacag haya oo doonaya lacagtiisa wana inuu kordhiyo doonaya inuu ganacsigiisa si laba laabo ba laga yaabaa dadka inuu ku soo baxo marka taas waa xadiis adigu aad u ballaadhan laakiin hadda ilaahay baynu baryaynaa qof walimaana wuxuu wanaajin karo ha wanaajiyo kii wax loo dhibayna ha dadaalo qodobka labaad intaad ka badan waxba laguma dari karaan filaya intaas waa ku filanta qodobka labaad shareecada dabiqaad inaan la dabiqin xukumkeedu waa maxay cid waliba waa garanaysa ilaahay wixii uu sharci u jideeyey waajib bay tahay in la dhaqangeliyo in la khilaafaana ma bannaana wixii kale adduunye inoo furan la jiifiyaana bannaan sharcigu intuu xadiya aada bay u kooban tahay waxa ka badan boqol jeer waxa ka badan waxyaabaha iska furan ee innagu aynu jidaysanayno innagu aynu habaysanayno wadooyinkaynu maamulanayno xilalka cidda loo dhiibanayo sida loo kala magacaabayo muddada uu haynayo in badan oo siyaasadda ka mid a xorriyad baynu haysanaa bointiyada iyo qodobada sharciga alla la doonaya in la ilaaliyo kuwa in la dhaqangeliyaa waa waajib weyn waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun haddii xukumka alla la khilaafana ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay gaalnimo tahay inay faasiqnimo tahay inay daalimnimo tahay ayaa alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay marka taasina waa mid waajiba weyn qodobka saddexaad cashuur in la qaado xukumkeedu waa maxay waa masalo tafsiil u baahan cashuurta in la qaadaa sideedaba dowladdu dakhliyay leedahay oo waxa weeye loo jideeyay inay samaysato xilligii nabiga iyo saxaabadana ay ka soo baxayeen meelo dhaqaaluhu ay ka soo baxaan cashuur iska socoto dadka laga guraya kamay mid ahayn laakiin dowladdan casriga aba hadda waxay noqoto in xitaa dowladaha lagu qiimeeyo dowladiba dowladday ka cashuur badan tahay ka cashuur qaadis badan tahay inay tahay dowlad horumartay adeeg badanna bixin karta yurub waxaa ugu badan ay dadka ugu adeegaysa caydha laysu siinaya kii shaqaynayaba cashuur laga qaadaya cashuurta culimmadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen si ummadda loogu adeego dowladdu haddii dakhliya ay awoodi weydo ummadda waajibaadkeedina ay gudan kari weydo wax dadku ay awoodi karaan oo cashuura way ka qaadi kartaa laakiin shuruudaa ku xidhan shuruudaha waxaa ka mid a kow waxaa cashuura ay qaadayso ee ummadda welibana ay ugu adeegayso ka hadli mayno mid la luunsaday ka hadli mayno welibana ummadda lagu celinayo meel kale inay ka soo saari kari weydo oo dhaqaalihi uu cidhiidhi ku noqdo dakhligeedu yaraado mawaaridda wax ka soo gelayaana ay koobnaadaan adeegyada sugayaana ay badan yihiin nabadgelyadoo kale tuulo kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta dee bilaash maaha nabadgelyadan oo haysanaa sirdoon hadday tahay booliis hadday tahay militari hadday tahay miisaaniyadda ugu badan ee qarankaa ku baxa meesha dee laga soo helayaana meelo dee kookooban weeye marka haddii ummaddana lagu celinayo adeegii loo baahnaana dowladdu ay qaban kari weydo shuruudaha iyo shuruudo la mid a haddii la helo waxa weeye waa la qaadi karaa cashuur waxaan dadka cuslaynayn taana intaasaynu ku dhaafaynaa insha allahu tacaala marka waa wada xaaraan la odhan mayno waa wada xalaal la odhan mayno shacabkuna gar buu leeyahay dowladduna gar bay leedahay laakiin de haddii sharciga laysula soo noqdo waxaanaynu hadda qaadna qiimeynteeda iyo tafaasiil bay u baahan tahay qodobka su-aasha afraad ma maydhan karaa weyse la-aan waxaan leenahay maydhashada aan nadaafadda ahayn sida janaabad oo kale ee waajibka ah qofku hadduu niyoodo maydhasho iyo weysaba weyse dambe uma baahna waad janaabowday biyaad isku shubaysaa isku shubiddaad isku shubaysa waxaad niyootee weyse iyo maydhasho tushaashada intaad hoos istaagto tin iyo cidhib jidhka iyo madaxaba biyaha wada gaadhsii dabadeedna sidaasaad ku weyse qabtaa bilaa weysaad ku tukanaysa dad baa yidhaahda oo waan qaawanaayo qof qaawan weyse ma laga aqbalaya hawa laga aqbalaya xubintaada un baadan taabanayn
marka ugu dambaysa ayuun baad iska ilaalinaysaa xubintaada inaad taabato haddaad sidaa ku niyooto shaaficiyadeennana way inoo sheegayaan waxa weeye waad weysa qabtaa siyaasaad ku weysa qabtaa maydhasho keliya ayaad ku tukanaysaa laakiin waa inaad niyootaa su-aasha xigta waa su-aalihii dalayaabka lahaaye ninkii saddexdii dalqadood ka dhammaadeen ee gabadhii ay soo guursatay nin kale hadhow ma meher cusub nin baaba soo furay maxaad meherkii hore maxaa keenay hal dalqad haddaad furto hal dalqad oo ciddadu ay dhammaato cidina aanay guursan maalin ay kula dhaafta muddadeedii aabbaheed baad u tegaysaa sidai inaadas aqoon baad ugu fadhiisanaysa gabadh saddexdiiba dhammaadeen nin kale soo guursaday soo furay siro baad ka soo bilaabaysaa gabadhii waad u fadhiisanaysaa meher cusub iyo nikaax cusub iyo weli cusub ayaa lagaa doonayay su-aasha ugu dambaysa qofka sirtaada faafiya maxaa lagu samaynayaa sir faafintu waa khiyaano waa dembi sirta iyo ammaanooyinka in la ilaaliyaa layna faray dee adigana waxaa kula taallo keliya mar dambe sir inaadan u dhiiban wallaahu tacaalaa aclam. Ma jeceshahay barashada xifdiga qur-aanka kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi Waqti Allaaliye Waqtiga Jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga qur-aanka kariimka culumta shareecada Islaamka. Waa madrasatul qur-aan online oo ay ku joogaan macalimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashada ee ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan madrasatul qur-aan online.